kulankangii ayaa qaban qaabaday wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mayba u sahaayay wejigii lamaad ee barnaamijkii iska hirka dhallinyarada koonfur galbeed soomaaliya maybana ha ku qayb galay guddoomiyaasha dhallinyarada xaafado magaalada baydhabo ihaano ku dareeray gobollada baay shabeellaha hoose mas-uuliyiin ku dareertay wasaaradda dhallinyarada ee xubno kala aqoon isweydaarsi dheer ku reed mayba ugu horreyn saxaafadda la hadlay haano kumida dhallinyarada barnaamijka iska hirka dhallinyarada ku qayb galay raxiim waa ku faraxsanahay maanta inaan qayb ka noqdo kulankii labaad oo lagu qabanayay gobolka baay gaar ahaan magaalada baydhabo oo looga hadlayay arrimaha dhallinyarada ama isku xirka dhallinyarada waxaan mahad celinayaa wasiirka dhallinyarada isboortiska dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdulaahi cumar cabdulaahi fanax iyo agaasimaha guud wasaaradda isboortiska mudane qoore iyo dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey heerkan soo gaarsiiyey waxaan ka codsanayaa dhammaan ururada ka jira gobolkaba inay qayb ka noqdaan dalada hadda la dhisayo oo laga yaabo maalmaha soo socdo in guddiyo loo sameeyo marka waxaan ka codsanaynaa in ururadaas ay qayb ka noqdaan maadaama ay ku sugan yihiin magaalada baydhabo dalada waxay ka bismillahi raxmaani raxiim kulankan geeka unumay inta ku kadraanay arrimaha dhallinyarada daladii gobolka baay maalmoogama la hadharan dheryaay kulankii lamaadu kulankii koowaad guddi wayl hasuubinay agaasin oo hasuubiyaayaan loogadii profilkii t o rkii iyo waxyaabihii isku dubridkii ururadii marka guddi shan qof ee oo agaasimaha diinka yay jareen guddigii natiijo faylasheeneen may ku mud etaa kulamadana may ku mud etaa kulamadii oo ku jareen maamul goboleedyada maamulka koonfur galbeed sidiis gobol oo shabeellada hoosena hoolis ku socota gobolka bakoolna lagu bilaabo doono taasoo network oo gobol kasta ku jara doono kaasoo kamid oo waayn dhallinyarada deegaanadaas ururadiyo iyo waxyaabihii eridaas ku jar wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaro ee koonfur galbeed soomaaliya cabdulaahi fanax oo uu sagoobro ku haayay barnaamijka yasaas oo kale ku hadlay meelasay shirarkii isku xirka ama xiriirinta dhallinyarada runtii kulankii horena waxaa aada looga dooday habkii loo ballaarin lahaa networka bay looguna faa'iidey lahaa ururada kale maantana waxyaabihii shirkii hore ka soo baxay ayaan dib u sii falanqaynaynay waxaa kaloo qayb ka ahaa maxaa la yidhaahdaa arrimihii hore looga hadlay doorka dhallinyarada ee bulshadan guud ahaan southwestay gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo hogaaminta bulshada runtii wuxuuna noogu dhammaaday si aad iyo aad u wanaagsan bilowgiisii ilaa iyo gebagabadii oo aan usoo gebagabeeyey hadda shirkan usoo xiray annagu waxaan siinay waqti oo aada ugu disgasgareeyaan ama aada ugu doodaan ugana tashtaan arrimahooda dhammaan ururada bulshada rayidka ah ee dhallinyarada ah gobolka baay wejigii koowaad ee barnaamijkan mayba la qobaday dabayaaqadii balluun hadaha dhaafni maybana liin ku arin sidaayay sidii dhallinyarada ka nool koonfur galbeed soomaaliya iyo aan kamidooba lahaayeen dalad maybana qayb ku ahaayay oo barnaamijkaasi fududaayay wasaaradda dhallinyarada isboortiska ee koonfur galbeed soomaaliya maxamed nuur maxamed cabdulaahi telefishinka caalamiga ee koonfur galbeed soomaaliya baydhabo